munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 14 Agoosto oo ku beegan 16 sano guradii ka soo wareegatay markii la aasaasay maamulka galmudug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah aasaasayaashii galmudug, iyo boqolaal dadweyne ah kuwaas oo ku labisan calanka galmudug si ay u muujiyaan farxadda maalintan. Waxaana inta ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay heeso iyo suugaan kale oo ka turjumaysa munaasabadda aasaaska galmudug iyo qiimaha ay ku fadhido. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor oo ka mid ahaa aasaasayaashii galmudug iyo Yaasiin Carab Axmed oo sidoo kale ka mid ah hogaamiyayaasha dhallinyarada galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana ay ka sheekeeyeen marxaladihii laga soo maray jigleelidda galmudug iyo xafladdan caawa lagu dabaaldegayo. Caawa waxaan u joognaa munaasabadda dabaaldega sanad guuradii 16-aad ee aasaaska galmudug. Galmudug ha noolaato! Galmudug ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Caaway in xafladaha xafladan looga dabaaldegayo dhammaan dunida dacalladeeda iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, farxaddayda runtii lama soo koobi karo. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. 2004 baan bilownay abaabul aan higsanaynay in aan u yegleenno maamul gobollada dhexe oo markaas aan annagu ka soo jeednay intaydii abaabulka waday. Xildhibaan Qaale Cali Shire, xildhibaan Cumar Cali Cabdi, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Caga Weyne oo ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ugu hambalyeeyey dadweynaha reer galmudug 16 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii galmudug. Waxaana ay ka sheekeeyeen munaasabaddan qiimaha ay leedahay iyo calankeena iyo munaasabaddeena galmudug ee sharafta leh. Bacda salaam, waxaa idin leeyahay dhammaantiin, mid qof walba iyo gobolka uu ka soo jeedo. Reer galmudug haddaan nahay, insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa dowlad qurux badan. Sanadaha soo socdana waxaa inoo soo socotaa doorasho. Maantay way ka qurux badan tahay maalmaha kale. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii la aasaasay. Waa arkaysaan madaxweyneheena, madaxweyne Maxamed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweyne Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta bood arkaysaan. Maasha allah, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ilaahay ka baryaynaa in ay mataqaanaa inoo dhalato oo mar kaleeta inoo bilato 20 sano iyo 30 sano soo socda. Inkastoo insha allah ilaahay aan ka baryayno inuusan sii jirin wax la yidhaahdo maamul goboleed. Caawo waa habeen weyn waaye oo reer galmudug ku weyn, gaar ahaan annaga waana farxad gelinaysaa in intaano dhallinyaro ah oo qurux badan isugu imaadaan xafladda caawo 14 Agoosto oo 16 sano kadib sanad guuradii galmudug. Waxaan isleenahay hadda galmudug inta badi deegaanadeeda waxaa haysa cadow, cadowgaasoo la yidhaahdo Shabaab. Inta badi deegaanadii xorta ahaa way yaryihiin, inta kaloo ay haystaan ayagaa naga badan. Waxaan rajaynaa insha allah dhallinyaradan quruxda badan la oo annagana horkaceyno maamul ahaan iyo madax ahaanba iyo mas-uuliyad ahaan inaan iska xureyno hadduu ilaah yiraahdo. Caawa waxay inoo tahay habeen taariikheed, habeen guuleed, habeen barwaaqo. 14-kii habeenkii la aasaasay galmudug wuxuu dabaaldegeenna ku salaysan yahay guushii aan 14 sano ka hor ka gaarnay 14-kii Agoosto oo 16 guuradeedii caawa aan joogno inay ahayd guul taariikheed, guul horumareed. Dadka reer galmudugna ay u ahayd maalin xusuus gaara ay qalbigooda ku hayso. Marka caawa farxad gaara ii tahay. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.